ayaa noo kala kacsan aadi maahan waa lamaanihii qarni gaari V8 ayaa halkaa taaga waa arkaysaa nasluxo soo gal ka wara gaariga amaa iga hormaray waa yaabanahay gaarigan oo kale weligay ma korin V8 waali ee waaye waa arkaysaan haddaa gala wallaahi waa noo kala kacsanta Nairobi gaari boqortooye waaye maanta jooma kenyata anaga noo kala baawurka ayaa ku arki jir alaabta wasiirada waa iyo madaxda waaye ayaye bismillah maasha allah V8 weligay ma arki madaxda ku arki jir maasha allah maanta dhexdeeda ma ku dhex jirnaa waxaa arki jira gaarigan wasiirada iyo madaxweynayaashii oo ku socda waa arkay albaabka noo xir iridda noo xir waa arkaysaan dad badana reeyo u malay arintan inaa V8 saarana farmaajo lagu wada leh arki jira wax ma arkee mugdi miya maali miya dadka haay miya meeshaa jooga Nairobi miya kaali soomaali hal miya in lagu tabiyo besaadhima gaarigan weligaaga markii kugu horeysa waayo noocaani weligaa ma arkin baa farmaajo kusoo socda arkiyo wasiirada maanta leefa u saaranahay wasiirnimadaada maanta saxtaa wasiirkii dhadhamiska maslax Nairobi cuna kala duwanaa jirto maxaa jecs ogaali ma dhadhamina afrika hurudoy haleeyadaadee hurudoy hadbaa cunaye hurudoy waxaan u mahad celinaynaa xafladdeena iyo soo kale Dikala Palace Hotel maqaayadda Royal dadka inta badan sugaayay inaan Nairobi imaano xafladana sugaayo inay nasku kala sawiraan aadaa u soo dhaweynaynaa dadka Soomaaliyeed meel walba joogaan hore waxaa u ballan qaadnay Dr. Samir Maxamed oo ah Dr.ka xarunta Fayo Clinic waxa uu ka daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyadda, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaalo ama la marsado wejiga finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashadda kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgooyska tabka Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba ka daweynaysa cudurrada maqaarka iyadoo doktorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay sidoo kale gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin aanahay tiim durdur media ama wasiirkii dhadhamiska in aan tagi doono meel walba oo Soomaali joogto si fiican meeshaan waxaa u imaanay shaqo iyo dalxiis waa arkaysaan gaariga iyo darawalka aadi u shidan yihiin Dikala Palace iyo sidoo kale waa hotel hotelka caalami ah Palace waa hotel oo shidan oo mag Nairobi waxa aad kaas aad degan oo Nairobi aad imaato wii waxa ku nimaa maamulo farxaan waa mahadsantahay halkii boqol insha Allah abaalkaan oo gudumo iloobi doona insha Allah maqaayada madaxda ugu weyn Afrika geeska Afrika ee Nairobi ee madaxda kaliya ay degan yihiin wax ka cunaan Royal House The Royal House la cazuumay restaurant The Royal House restaurant ayaa magaalada caalamiga ah ama hadii lagu cazuumo madaxda waysid meeho ku cuntaa shaaftada meeha waay meeshaan u soconaa madaxna kama marnin geeskeena anagana wasiir iyo wasiir kufeyan kanaanay marka la socod wanaagsan asxaabta waa atooshi oo maslaxo ah la soo dhawaada
maqaaxida ugu shidan ba maanta qadada kulanahay waa maqaaxida la yiraahdo dayla ma jira dayla ha dayla ma tiyarsan dayla tiyarsan bobsi no wat bobsi no wat marka waa arkaysa ee sidoo kale waxa u maad celinayna shirkadii iga noo suurta geliyay xalana travel and logistic sidoo kale shirkada premier and fly premier airline qof walba maanta nagala qayb qaatay soo dhaweynteen imaashayna aada ugu maad celinayna masluux maxaa leedahay gaariga Soomaali maxmed miilo ka gaariga kee ma daara ma sabar faa dhucu khalkhaloo ha waka dadka salaam qaato waawe en nazuure makiyako en maanta waxa farxad weyn inoo ah anaga iyo xaaskii masluxo en anigu ah wasiirka dhadhamiska marwadeeda koowaad ee masluxo ahna wasiir ku xigeenka marwadaad ma jirta xaaskii masluxo en waxaan u maad celinayna dhamaan shacabka Soomaaliyeed ee reer Nairobi madaxda reer Nairobi qof walba oo noo faraxsan aniga xaaskayga iyo tiim durdurmeed ee maanta ina Nairobi imaano en waqti badan dad badan ayaa sugaay haye hadda ayaan soo dagnay caadi ma aan jooma kiyata ayaa joogna dhalinyar tiimeediyaha ayaa na wahlaya idinka ma saan noo galooy waaye en shacabka reer Nairobi waxaa jecla kulanka ka weyn in sida walaalkeen uu sheey aan sameyn doono en maanta waa maalinta koowaad aan Nairobi imaano waa u wada mahad celinaya masuul shacab qof walba oo maanta halka noo taagna waqtiga badaw waa u mahad celinaya en waxaan si aan sanad tarka mustaqbalka ii soo duceeyay hadii gobolkee sanad tarka sheeg hir shawel waxaad ku dartaa meesha aad joogto Nairobi Soomaali kale kuma daawanaysaa dadka meesha taa dad Soomaali ah ayaa ku jira ah reer Nairobi dadka shaahir kula hadalo hadda suure makiyako weewe jakuka haye wad abarta ingiriis sa ku ala bay shaahir ku soo en peace of allah be upon you and all people kenya country best waro salaam yaa tii doonto marwal waad ma jirtaa waxa ku diiday waxaan isku qadlo baala inta badalini yaa akh masuux xasan gacan dheer lagu sheegay qaybta dadku isku gacan ku fiican isku arur salaad haye marka in maruko waad waxa ku diiday waxa taa marwal waad ma jirtaa een haaskayga inaad dhaada haask masraxaanaada kama himsan markay mid labaad imaato haaski koowaad leeyahay dadka salaam haye markay taa oo salaam haye markay soo laabni waa ka hadlaa mid miin ee waaya ilo siinin marka asxaabtu waa idin salaamay reer Nairobi aniga afkayaatin ma aqaano Soomaali maxamed inta joogto inta muslim awani salaamay laafku isku milaalo marka een idinka farxad idinka doonina inaa farxad nasiisa inta aan joogno Nairobi insha Allah Soomaalan ku tishinona kayaatin ma kayaatan ee isma horta gabar ka yaatay lugu darro dhig rabeen ninkeen hadii iga wada rabtay irbaark dhexdiisa ma khaana af wax kale ku hadlayn waan fahmi waayay maxaa ku dhacaynaa way u qasashaynaa maxaa ku dhacaynaa magtaaba ay u qasashay asay dhahday een go go aan lugu sheegay lugu sheegay gabar ka yaatay lugu darro horta ma lugu dar karo dooda ka qaba lugu sheegay baarta waxaa biiro naag Soomaal aan isrif karno is fahmi karno in lugu daro naag kayaat wixii isood ma ogaayay dadka waxa ku tashanaysa meeshan dhadhamis ma jiro canjeero waali ajir waali kale adiga laga xiroosin waali wax laa ajir waali mid dhadhamina miya ha waali wada joomaal qana lacagtaada galay lacagtay kala mabaxay hadash albarkni cil lacagta kala bixay dhawaan nicil subax shaafto waaj dadka sida hada lagu sheegay markii loo caatoosh iyo masaxa la keenayaas markii ugu qoslayaan markii laga soo tago cuntada dhamiskaas iyo waxaas maxaa kale lagu qoslayaa isla kartaa in oo lamaana farxad nahay oo dadka ka faraxsi gabadhii gabadha madaw gana diyaar u tsoomaa maya kala hadda diyaar ma waay hay fi ee la galoona waa arkaysan neero weyno kala kacsan salaam gaariga koos salaam haye maanta V8 fiyeeda saaranahay wiligay maraacay madaxdii ku arki jiray yaa cadaashay weyno kala kacsatay jooma kenyaat maslax haye gaarigaan ka warmaan waali waa caadi ma gaarigaan anaga la shaafta waa fiyeeda anaga ino shareer muq Abbi Ismail Dental Clinic waxa ay ogeysiinaysaa dhamaan macaamiisheeda sharafta leh in xarunta ay u soo kordhisay adeegyo caafimaad oo dibadda loo aadi jiray sida ilka gelin laser ah lehna 10 sano oo damaanad ah
daweynta ilkaha cadeynta oo tayo leh. Habi Ismail Dental Clinic waa xarunta kaliya ee habeen iyo maalin shaqeynaysa xitaa maalinta Jimcaha. Waxa xarunta Habi Ismail Dental Clinic diyaar idinku ah idinkuna soo dhabeyn doona Dr. Habib Cali Shiniyo oo leh 10 sano oo khibrad ah. Dr.ka waxa uu shahaado caalami ah ka haystaa Jaamacadda Amud ee magaalada Burama. Hadaba hadii aad daneynaysa caafimaadka ilkahaada hore u gaar oo hamoogan, xarunta Habi Ismail waxa ay ku taala Tribiano. Waxay faahfaahin dheeri ah kala xiriir lambarada shaashadda kaaga.